dhiban Siciid Mire Giire isla markaana garab kamida xisbiga u cidiyo xisbiga kulmiye ay u soo xuleen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa ka hadlay dareenkiisa sidoo kale waxa uu dhaliilay gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe Bismillaah Raxmaan Raxiim horta ardisa hele waa lay sharaxay inaan u tartamo gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland fadhiga soo socda halkan waxaan isugu nimay maanta garab ka tirsan xisbiga u cid oo xisbigaygii oon ka tirsanahay oo ku qanci waayey sidii loo maamulay musharixiintii hore ku qanci waayey iyo xisbiga kulmiye aan isugu nimi waxaan rajaynayaa insha Allah Abdullahi Kariim arrinkaas dareenkaas aan isugu nimay inaan ka wada shaqeyno shirgudoonka waxaan ku qaracnay marka inaan iska kaashano doorashada shirgudoonka waana ku faraxsanahay inay ii garteen xildhibaanadu xisbiga u cid iyo xildhibaanada kaleba inaynu ciid aan u tartamo ama u ordo musharax gudoomiyaha koowaad aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaana ka codsanaya dhammaan xildhibaanada meel kasta ay joogaan mucaaradii maxaafid beer ay codkana siiyaan aynaan insha Allah Abdullahi Kariim aanu waxaan ka soo baxay xisbiga u cid waxaan ka tirsanaa 8 sanadood waxaa iga galay tacab badan waxaan la shaqeeyay gudoomiyaha xisbiga waana ugu mahadnaqay runtii hawlo fara badan baan la soo dhex maray waxaan aninkii gobolka sanaag wixii saaraa dhammaan xulista musharaxiinta tacab badan baa iga galay hambaan lahaa waxaa iga keenay kadib markii aan isku afkaran weynay daawna dhammaan xildhibaanada talaan kulahayn cidda loo sharaxay xisbiga xisbigu kaadiriin buu leeyahay xisbigu halbowleyaal buu leeyahay xildhibaanada xisbiga soo baxay baa talada ku leh nasiib darro taas may dhicin niman xisbiga bilbil joogay buu gudoomiyuhu u xushay inay noqdaan musharaxiinta shugudoonka taasoo aniga iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo xildhibaanada majoritygeed way ku qancayeen xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group